wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowladaha xanaanada xoolaha, wasiirka shaqada iyo shaqada iyo shaqaalaha, gudoomiyaha bangiga IBS, agaasimaha barnaamijkan diaspora, gudoomiyaasha kala duwan ee kasoo qayb gala xafladan, quruxda badan ee gabdhihii wiilal isugu jira iyo diaspora ba dhammaantiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka baad waxaan rabaa marka u horeysa inaan soo dhaweeyo una mahad celiyo walaalahan soo diyaariyey Somali Diaspora Investment Forum oo uu qayb ka ahaa saaxiibkeena Cabdirasaaq Cali Warsame oo u ahaa maankura maalgeliyaha iyo intii isku hawshay oo barnaamijkan quruxda badan soo diyaarisay. Waxaan leenahay iyo wasaaraddeena arrimaha dibaddaba soo dhawaada, aada ugu mahadsantiin barnaamijkan, dadku inay mararka qaar isbartaan oo saan xaflada la isugu yimaadana aada u fiican tahay. Waana soo dhaweyneynaa wasiirkeenna oo runtii daljoog ah oo maxaanku wasiirka arrimaha dibadda oo runtii nin ganacsadana aada ugu furan dalkana aada uga warqaba ah oo barnaamijkan asoo cusub bilaabana. Waxaan leenahay wasiir soo dhawow, arrintaana hor socod badan inaga rabi doontaa insha allah haddii la yiraahdo. Intaas markaan furfurasho ka dhigo, waxaan rabaa inaan marka horeysa aan taabto markii laga soo bilaabay lixdameeyadii ilaa sagaashameeyadii, dhaqaalaha dalkeenu wuxuu ku dhisnaan jiray beeraha, xoolaha, warshadaha iyo kalluumeysiga ku dhisnaa. Laakiin markii sagaashankii ay burburtay dowladeennii, waxaa loo baahday markaa dhaqaalihii dalka iyo lacag shilin Soomaaligaaba waa isla dumeen. Ganacsada Soomaaliyeed waxaa markiiba la bilaabay oo si ganacsi oo burbur camal ah xoolaha Soomaaliya inta la dhoofiyo in badeeca lagu soo bedelo. Intay laba sano intaas socotay, waxaa noo bilowday diaspora nacfigeed ee soo bilowday. Alxamdulillah, xawaaladaha Soomaaliya iyo diaspora oo dhaqaale xag ka keenaysa iyo xawaaladaha soo min guurinayay iyo ganacsateena import oo kusoo adeegaysa lacagtaasa, waxaa moodaa inay wax badan dalka ka qabteen oo runtii aan ganacsada Soomaaliya abaal uga haysa lacagta diasporada ka timaada, oo haddii aan la heli lahayn dalkaani wax badan laga dareemi lahaa. Dhibaatada ka imaan lahayd shilin Soomaaliga meesha uu naga maray iyo dhaqaale xumada jirta, waxaa lagu badbaaday diaspora oo lacagta ay ka keenaysa xawaaladaha, oo sida hadda la sheegay ay hooyada ganacsatiga Soomaaliya ee xawaaladaha ay xawaaladuhu yihiin. Importigan waxaan uga mahadcelinaynaa inay lacagtaasi ay ugu adeegeen oo dalkii markaa badeecadihii loo baahnaa ay keeneen. Muddo ka bacdi waa soo soconay 2011, waxaan xasuustaa markii u horreysay anagoo ganacsateen xoogaa qaab dhismeed iyo maamul aan yeelanay, gabar diaspora oo la yidhaahdo Sacad Yusuus ah xamar noogu timid, oo runtii markaas rabtay barnaamij ay iyadu ku guuleystay oo Minnesota iyo Mareykan ay ka bilowday inay maalgelin u raadinayso, oo rabtay in ganacsada Soomaaliyeed in sooskaas lala maalgeliyo oo markaasa waxaan ugu qabanay shir hotel Deeh. Meeshaasaan marka barnaamijkaas aan iskala tallaabo qaaday. Kadib jamhuurka marsiga Soomaaliyeed wuxuu bilaabay every lix bilood kasta in aan diasporada aan shir u qabanno, anagoo markaa ujeedooyin fogfog kale markaa Julaay oo kale iyo December oo kale la qaban jiray shirkaas. waxaana barnaamijkaas aabo u ahaan jiray nin la yidhaahdo Cabdi Abshir Dhoore, oo isaga laftigiisa markii hore diaspora kasoo jeeday. Laakiin anaga ganacsateen waxaan dhahnaa qofku haddii shan sano uu dalka ku noolaado waxa uu noqdaa diasporada ka saarnaa, waxa uu noqdaa local uu noqdaa qofku markaas. Marka waxaan leenahay marka barnaamijkaas waxaan bilownay in aan la kulano marka diasporada every 6 months, anagoo markaa ka raadinayna inay soo min guuriyaan aqoontoodii iyo xirfadii ay ka shaqeyn jireen iyo ganacsada Soomaaliyeed oo rabo markaas inay u maalgeliso waxa ay la yimaadaan. waxaa u horreeya xasuustaa nin la dhihi jiray Xasan Cali oo Holland ka shaqeyn jiray warshad caanaha powderka ah. Xasan Anjaaha la dhihi jiray wuxuu noo keenay barnaamij oo caanaha powderka ah, in waxaa iyagoo qasaca waaweyn ku jira iyo iyagoo waxaan kura caanaha koste iyo niida iyo oo qasaci waaweyna ku jirtaa dalkan lagu iimi jiro $10 ah, dadku ma kari karin. Xasan Anjaaha wuxuu keenay fikir ah inuu sidii oomadoo kale taxtax uu ka sameeyo 25 gram iyo 50 gram inuu ka dhigo barnaamijkaas oo saas caanihii powderka ah lagu warshadeeyo oo Dubay oo warshad uga sameeyey, lacag $2 million ah oo u baahday ganacsada Soomaalida maal gelisay. warshadaasi waxay noqotay markii dambe wadan kasta oo burbura sida South Sudan iyo Libya iyo Suuriya iyo wadan kasta wuxuu qaadan jiray caanahaas ee ninkaas Soomaaliga oo alifay oo Dubay lagu sameynayay. runtii warshadaasi hadda weli ilaa hadda Dubay ku taalaa. hadda waxaan u maleynaya $2 million lagu bilaabay, $60 million ay ka badantahay investmentiga iyo lacagta hadda ku jirta ee looga shaqeeya meeshaas. waxyaalaha kaloo la iska kaashado waxaa kamid ah ganacsateen oo fikradaas ka dhalatay qaybtan financialka oo weliba qaybta ugu qaalisan oo insurance-ka takaful, rag dhalinyaro ingiriiska yimid noola yimid barnaamijkaas takaful insurance-ka ah, iyagana markay soo bandhigeen ay ganacsada Soomaali soo bandhigeen waa ay sharaxeen. markay sharaxaan
kabaal hadana in kooban oo marka danaynaysa la gooni noqonaysa kadib marka mar saddexaad waxay noqonay inta danaynaysa inay isla fal galaan insurance-ka takaafulkaasna waa ka bilaawday dalka ayadoo ganacsiga Soomaaliya iyo diaspora ay isla waana u shaqeeyaa hadda waxa kaloo kamid ah waxyaalaha loo keenay oo nin dhalinyaro asagana ingiriiska yimid oo ka shaqeynayay madbacadaha oo madbacadan hadda la dhaho Sun Printing oo asagana saas u kala la yimid idea-da uu keenay iyo fishkada uu ka shaqeyn jiray ganacsada u soo bandhiga marka u soo bandhigo maalgelinta u baahan yahay soo sheega markii lala fiiriyo oo lala daraasaday oo la arko dhinaca oo waxa aad ii ganacsadu ay u ilaalisaa dhinaca managementiga oo dhaqaalaha inay gacanta ku hayaan dadka investorka ah asagana oo xirfada lahaado si aan labadiiba la isugu darin barnaamijkaas inta badan diasporadu waa laga yeelaan marka ninkii maalgeliye oo dhaqaalaha gacanta ku hayay kana xirfada haya waxay noqotay madbacadda u horeysa marka aan bilaawnay Sun Printing iyadana saasoo kale noqotay aadeen u hirgashay waana fiican tahay maasha Allah meel fiican ay maraysaa waxaa kamid ah waxyaalaha la iskala shaqeeyay ee warshad oo hadda waxaa jirta aan gacanta ku hayno oo cambahe Ethiopia oo kale hadda ay qolo Swedish ah oo dhalinyaro ah ay ayadana saasoo kale ay diaspora ay dhex keeneen ganacsada Soomaaliyeed oo hadda processkeeda oo socdo oo Turkiga hadda warshadii dalabkeeda iyo sameyskeeda oo socdo oo rajaynayno inay mar dhow inay hool gasho warshadaas oo ayadana cambaha Soomaaliyeed tuujin doonta oo mango kale soo saari doonta waxaa kaloo jirta dhalinyaro ka yimid ayaguna meesha Australia oo dhinaca markaas ka shaqeyn jiray calafka xoolaha iyo waxyaalahaas oo kale cawska ayaguna waxay soo min guuriyeen sidii beero loo sameyn lahaa oo cawsi calaf oo kale ayagana waa lala maalgeliyey hadda meeshan waxay ku taagnaa afgooye aws qurux badan oo aad u yaab leh sameeyeen awskaas hadda waxaa la bilaabay in dibadda loo dhoofiyo oo awska inta la dhoofiyo alfa alfa ah oo runtii ku fiican in maartay waxaan ku yiraahdaa ay daaqaan xoolaheena ama marka la dhoofinayo la siiyo ama maxjaradeen ay isticmaalaan waxaa moodaa marka iskaashigaasi wax badan uu noo taray waxaa kaloo jira oo anaga laftigeena aan booqanay Sweden warshad waxaa ku taalay oo digaaga qasha oo nin Soomaaliya oo German ka yahay oo runtii maalintii 107,000 oo neefo digaaga ay process gareynaysay ninkaas anaga waxaan ka dalbanay inuu aqoontaas iyo barnaamijkaas oo maamula inuu Soomaaliya keeno anagana aan maalgelino si oo xataa dhinaca xoolihii mararka qaar aan digaagaan cad iyo kalluunka loo aado dhinaciisaas waa naga aqbal waa yimid ayada lafteeda processkaas waa socdaa marka diaspora waxaan idiin sheegaa waa mararka qaarkood idinkuna dhinacaad ka qabweyntiin anaguna dhinacaan ka qabweynahay laakiin waa isu baahannahay waana la rabaa in aqoontiina iyo xirfadiina inaad soo min gurisaan oo barnaamijyada franchise-ka ay ka shaqeyn jirteen inaad dalka dib u keentaan anaga ganacsada Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa inay maal geliso hadday noqon lahayd bangiyada iyo hadday noqon lahayd ganacsateena caadiga ah xirfadleyda ee ka shaqeysta import and export ee mararka qaar u baahan inay serviceyada qayb ka noqdaan marka waxaan isleeyahay wax badan noo hayaa doona waxaan rabaa ugu dambeyntii aan soo koobay barnaamijka inaan ku soo gabagabeeyo diaspora markii u horeysay dadkii dalka ka tagay dhaqankeena yaqaana noo jiray markii labaad ilmihii ay dhaleen oo ku dhawaa oo markaa dhaqanka aabayaasha haysta aan noo jiray markii saddexaad waxaan cabsi ka qabnaa dhalinyarada jiilka saddexaad oo waa loo yahay inay magaca diaspora inta u loobaan ay iska noqdaan muwaadin dalkaas ah arintaas marka si ganacsan uga gaashaamato waxaan dib u bilaawnay real estate aad u qurux badan oo dalkan laga bilaabay oo loogu talagalay dadkeena Soomaali ee diasporada inay markaan dib u soo celiyaan dhalinyaradeenni iyo dadkeenni si aysan xagga nooga dhalan rogmin oo aynay dal leeyihiin inay dad leeyihiin ay ogaadaan ay nala qaybsadaan ayna dib ugu soo noqdaan guryahan quruxda badan leh ee maamul goboleedyada meel kasta haday noqon lahayd Boosaaso iyo Jubaland iyo Galmudug iyo Muqdisho laga wada bilaabay Hirshabeelle waxaan leenahay dhalinyarada hana loo soo celiyo si dalka loo keeno marna u noqdaan oo vacation u noqdaan sababtoo ah dalkeenu bad qurux badan uu leeyahay waana isla qaybsan karnaa waxaan kaloo rabnaa oo madan wasiir aanu barnaamijkan ka faa'iideysanaya soddon sare kasta dhaqaalaha adduunku waa isbedelaa haddaan soddonkii hore beeri xoolo aan ahayn soddonkii dambena diaspora iyo xanaan xoolo aan islahayn xawaalada iyo import aan islahayn soddonkii dambe haddana waxaan u noqonaynaa inaan beerihi iyo xoolihii kalluumaysigii inaan dib u soo celino marka dalkeen iyo shidaalaba noo yimide inaan markaan alxamdulillah dalkan in hindi ka shaqeyn doontaan rajaynaynaa markaan waxaan noqonaynaa dad loo shaqeyn doono oo heli doona dad maaragtay waxaan ku jiraa hindi iyo dadka iyo Switzerland dhiine Malaysia dad badan loo shaqeyn doona iman doona insha Allah diin aad waxaan higsanaynaa wadamada dhaqaalahooda aad horumar oo maasintiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa calaykum salaam waraxmatullahi